maamulka degmada warta nabadda ayaa howlo burburin ka sameeyey guryo si sharci darro ah looga dhisay qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala xaafadda camar jadiid ee degmadaasi, iyagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada soomaaliyeed inay ka waantoobaan dhismaha sharci darrada ee laga dhisay degmada warta nabadda, sida warkan uu ku eegay wariyaheena cabduqaadir axmed sheekh. howlahan lagu baneynayo dukaamada sida sharci darrada uga dhisan suuqa xamar jadiid ee degmada warta nabadda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya gaadiidka cagafcagafka ee loogu talagalay in lagu baneeyo wadooyinka xiran, iyadoo maamulka degmada warta nabadda uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka banaadir warsame jawdax ay kormeereen sida ay u socdaan howlaha lagu baneynayo jidadka dhexmara suuqa xamar jadiid ee degmada warta nabadda si loo helo wadooyin waaweyn oo ay isticmaalaan agaaliyadleyda iyo ganacsataduba. guddoomiyaha degmada warta nabadda deeqa cabduqaadir axmed ayaa ka warbixisay howlaha ka socda suuqa xamar jadiid ee degmada warta nabadda. shaqada aan heyno aan maanta ku jirno waxay tahay suuqa xamar jadiid, maadaama waxdan aan muddo ka shaqeynaynay suuqiya haddani suuqa waxaa loo baahan yahay in jidadka la furo, in wuxuu ahaa lagu soo celiyey, in guryaha sharci darradee tabkaayooyinka inta qof walba shan xabo iyo xabo isku darsata dhaheysa dokumendi oo heystaa cabdirashidayaan kasoo sameeyey, qofkii sharci heysta ha yimaado gobolka banaadir, wax oo dhuluu leeyahay, agaasimo dhuluu leeyahay, qofkii xaqla xaqiisu qaadanaa, qofka xaq lahayn waa iska tagaa labaatanka sano uu ku ganacsanayo. Waxaa kaloo jirto annaga waxaan rabnaa inaan nidaamkii iyo wadooyinkii inaan ku soo celino, sababtoo suuqan afarta gees laga degay haddii dhib dhaco meel xitaa dabdamis inta laga geliyo oo lagu dumin kara ma leh, maalin kasta dadaa lagu dilaa waa la galaa munishiibiyada hadda, laakiin tabakaayooyin la yaqaano oo nadiif hadday soo haraan shaqadii way fududaane. marka waxaan dhihi lahaa dadka intii xaaraan haysateen allaha cafiyo, inta xalaal haysateen allaha u barakeeyo. cabduqaadir axmed sheekh, raadiyaha iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed, magaalada muqdisho.